xajka maasha aan qabanayna xajka ee hadda naga horeyso, xajku wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu leeyahay waajibaad, wuxuu leeyahay sunan, sunnooyin. Arkaan waa wax aan wax kuu bedelayay jirin, fidye iyo bedel iyo waxna aan laga qaadin qofka, ee inuu iyadii sideeda u sameeyo bis un laga rabo. Waajibaadna waa kugu waajib inaad samayso, laakiin haddaad sameeyi weyso ama ay ku dhaafto bedel ayaa jiro. Sunankuna waxba lagaama rabo, bedelna lagaama rabo, keliya fadligii baa ku dhaafay. Intaa horta inaan u kala ogaano acmaasha xajka waa muhim. Afar rukni ama afar tiir buu xajka leeyahay. Tiirka koowaad waa alixraam, horta waa in la xarmado. Ixraamku xagoo ka bilaabmaa marka? Meeshaanu ka bilaabmaa markaan ka baxayno. Haddii habeen dambe lagu qaadayo fiidka hore, iyo haddii saqdhexo lagu qaado, iyo haddii subaxdii lagu qaadaba, meesha aad ka xarmanayso xaajiga dhammaanteen mutamaticiinaan nahay oo dad inta cumraysta xalaaloobayaan nahay, meeshaan ka xarmanayno waa meeshaan. oo hoteelka markaad ka baxdo, aad qubaysato oo yacni weyse qaadato, baska korto, markaad baska korto raacdo unbaad leedahay labbayka allaahumma xajan, ninkii qof ka xajinayana labbayka allaahumma xajan can fulaan, qofkii uu sheegaa magaciisa, qofkii qof ka xajinaya, qofkii naftiisa ka xajinayana labbayka allaahumma xajan ayuu dhahayaa bis. Waa kuu xiran yahay markaas xajkii, ixraamkii waa la timid. Hal rugni baa marka meeshaas kaaga baxay. markaad ixraamato kabacdi xaalad waxaad gelaysaa muxrim ayaa tahay, caadi ma tihid, sidaadii hore ma tihid, waxyaabaha kaa xaaraama, waxyaabaha kaa xaaraamta inaa ogaatid waa si aadan ugu dhicin. waxyaabaha marka kaa xaaraamta ah, dharkaan ka bilaabaynaa, rag iyo dumar. ragga waxaa ka xaaraama dhar marka la yidhaahdo, dhar kasta oo jirkaaga ku cabiran, shaati ha noqdo, shaatiga jirkaaga lagu tolay gacmuhu leeyahay, meel qoortu soo gashay leedahay, ama funaanadda, garanka, kastuumada, surwaalka, qamiiska, kulli waa xaaraam, ma la labisan karo. rag intaa waa ka xaaraam. waxaa kaloo ka xaaraam ah kaba buud ah ama iskaalso ama sharabaad, qof walba wuxuu u yaqaana qarinaayo anqawyadiisa qarinaayo, ilaa anqawga iyo ciribta inay kuu qarsanaato lama rabo. kabaha buudka ah iyo iskaalsada waa iska ilaalinaya qofka ragga ah. madaxa inuu daboolana waa ka xaaraam, ama koofi ama cimaamad ama wax allaale, wax madax lagu daboolo ma banaana ee madaxiisa la xiriira. dallad waa iska isticmaali kartaa, dallad madax laguma daboosho iyada, wax kalea loo wataa. intaas marka waa dhar wixii ku saabsan ragna markaan ka hadlay. dumarka iyaga dharka, dharkooda caadigay wadanayaan, xijaabkooda iyo dharkooda, keliya waxay ka fogaanayaan laba shay: wejiga inay daboolaan oo niqaab ku xiraan, niqaab ama indhashareer, hadba qof walba siduu u yaqaano, ama inay galoofis gashato, waa iska ilaalin. oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tantaqibu almar'atu almuxrimatu walaa talbasu alqufazayn. naagta muxrimada niqaab ma xiranayso, galoofisna ma gashanayso. bis labadaas dhar wixii ah weyn labadaas unbaa ka xaraama bis. intaa marka waxaan uga baxnay dharka, rag iyo dumar waa kala sheegay. shayga labaad ee xaaraam qofka ka ah waxa uu yahay jirkiisa wax ka mida inuu gooyo. jirkiisa markaan leeyahay waxaan ujeedaa timaha iyo cidiyaha. inta aad xarmantahay tin ama gar ha ku taallo, ama madax ha ku taallo, ama hoos ha ku taallo, ama xaad marka yacni maqaarkaaga ku taallo ha noqoto, inaad tin jarto jirkaaga ka goyso ma banaano. walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. ciddiyuhuna sidoo kale iyadana marka sunnadaa reebtay oo qof inuu ciddi gooyo oo ciddi iska jaro ma banaano. rag iyo dumar waa ka xaaraamtaas. waxaa kaloo markaad muxrim noqoto kaa xaaraam ah barafuun inaad marsato udug, allaale wixii loola qasdo in laysku carfiyo ama laysku barafuumiyo waa xaaraam. rag iyo dumar labadaba waa ka xaaraam. shayga kale waxa uu yahay, ahlucilmiga qaar badan oo ka mida ay qabaan, inaad marsato saliid madaxa iyo garka, inaad saliid marsato
سليد لمن نوع وسليد عرف له ما بلقى له سليد سليدة أن عرفت لهين سلا وقم بها هم حسر هذا يفهمان عرفت لهين يا ماذا يجرك يا مايا لكن جرك هذا وقبا حتى أنت كله ومرنك هذا سببته نوحي تهاي حديث وحاكو جرتي إلهي سبحانه وتعالى مركو ملائكته وضد كان حجاجته وفانا يوم عرفة وحولي هؤلاء عبادي جاؤوني شحثا غبرا أيوة بساسا وبر له إيمادي marka nin saliid madax u marsan yahay oo garka u marsan yahay oo shan leysan yahay nin basaasan ma aha halkaas ay culimadu marka ay ka qabteen taa qofku inuu ka fogaado fiican sideedaba ee vaseline iyo waxyaabaha la midka inuu qofka isticmaalo dhib ma leh waayo vaseline asaga madax tima iyo yana lama mariyo carafna loolama qasdo haddii qofku marka dadka qaar haday u baahdaan oo kale way isticmaali karaan vaseline carfaayana maaha isaga وعرفت وحا كلو حارانا نكاح وغارسي حاران قف انه يعني وغارسه ما هي وحا حرام الجماع انت اسمرك ومحرمات الاحرام انت صد ان شيغه وحيابها قفكه مركو محرم هي حارانتك كليه انت ان شيغي قلمده الجماع هدي او دعه مالنت طبنات انت لا تورن دغ الحيران انكور حج هو بري قف وانا كف ساده ناف غير انا واكو واجبا صلاه دنبلين وسو حجيه يا واجب كن قنيس حياه انت كل لكن حجك ما برينايا ولا فهمان ملينا محرماتك ما كو انا حاسب هلكا سن مره خان اوغ بخاينا محرم يعني قفك محرم كا وحا كحارانتا ها سو هرين مره ان كو سكون ترتيب ثاني halkaan ka xarmanay minan aadnay marka wa xarmanay xarmashada maxaa kaaga xaraama wa sheegnay ka badii qofka minuu tagaa mina inta la joogo marka dhuhurka in lagu tukado oo lagu tukado casirka maghribka cishaa iyo salaada subax maalinta sagaalad ayaa sunna salaadaha afarta laba ragca laga tukanaa kuwa kalena sidooda maghribka iyo cishaa iyo subax salaadaha marka intaas mina la joogo وهبينك سجالك سو جلي سل بريعي سلادها سمينا اللي قلت كناعي أنت أعماش هذا نوع صنع رجلنا ما هو واجبنا ما هذا تكتك توه اللي جا وعي محبك على محلها بيا كلي فضيلة دي أجر كي بقول عفاي طيب صبح سجالات مركا وحلا جب حياة ولا جب نقاقة منا حلوس على عرفة ويوم التروية لما تي يوم ثامنك يوم التاسع اللي جوجا مرك يوم التاسع ومالك أمهم سنو عرفنا اللي استاجه حاجة مرك مالك هسمح له جربه وعمله إن عرفه وجوجا اللي جربه وقوفك عرفه جو جوجتان كعرفه جرمه باللبنة ظهرك وباللبنة وقت يجي سوى ظهرك إلى قرحة ذا يكبر عذنا وجوجيسا معنى هذا مرك وإن قيب مالنتي كمذا أنا أجوجته قيب هبينك كمذا أنا أجوجته هبينك قريب كمذا سيف جوجي قرعة ذيك وقول عضو وجوجي تقريب هبينك كمذا ما هو إلا ذا كسر التين قرعة يدون دين ما كسر التين الكاس مركا حاجة محوك سمينا عرف مركا مركو عرف حدود إذا هو بصدقنا وكجروا ظهر كي حل جد ظهر كأي وحنتو كنا يا ظهر يا عصر وجمعنا عصر وصهر مري لبعد ظهر وتو كذا وأكب حي لبعد عصر وتو كذا وأكب حي كبعد مركا وحسبين يا وقت يجي وحجوجا آت عمر يسوع وقيمة بدنا وقت يسوع مركا حكود دلالة يا إنه بدينا وريبا للصنعاء لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ورسولك صلى الله عليه وسلم وحجيري أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة دعاء وفضل بدنا يوم عرفة دعاء ذينا وأفضل ما قلت أنا والنبيون قبلي عشية عرفة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير دعاء وفضل بدن دعاء ما لن تعرفه وحنيق النبي ذي جهر سيئا رهننا قلبتها سبحانه خير بدن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وحؤاد بدن الدعوين ونفتي سوء الدعين يا والدك سوء الدعين يا كحقنا
dadkii soo tarbiyeeyey oo u ixsaan falay buu u ducaynaa, dalkii iyo meeshii uu ka yimid buu u ducaynaa in allaale wax allaale wixii maslaxo adduun iyo mid aakhiro wanaagsan ayuu aad ugu mashquulaa inuu marka ku alla baryo. Qur-aan akhriskaa furan, takbiirtaa furan, talbiyadii baa furan, waxyaabahaas oo dhan waa gaaban yahay waqtigaa xilligaas marka inuu intaas ku buuxiyo. Habeenkii qoraxda markay dhacdo waa ka soo tegaa, habeenkaa marka waa habeenka ay tobanka soo gelayso, Musdalifuu soo galaa. Musdalifo marka uu yimaado maqrib iyo cisho halkaas ku tukana, iyadoo uu maqribka dib usoo dhigay, waayo qoraxda carafay kugu dhacday. Xilliga aad Musdalifo imaanayso waa xilli cisho, waqti cisho. Cishahaas ayaad marka waxaad tukanaysaa maqrib iyo cisho, maqribkaad hormarinay saddex ragco, laba ragco cishahana markaad dhammayso ayaad tukanaysaa. Dadku markaas laba nooc waaye, nooc iyaga dad waayeel ah ama dad culus. Dadka culus ama dadka waayeelka ah iyaga waxaa loo rugseeyey habeenka saqda dhexe midnightka inay iska soo baxaan oo ay xagga Mina soo aadaan, si ay dadka ka hor ay u tuurtaan oo aan saxmada iyo ciriiriga iyo aynan u qaabilin ama aynan usoo gaarin meeshaa. Marka dadka intii xoogga leh, laakiin waxaa waajib ku ah oo laga rabaa inay baryaan waagu inuu meeshaas ugu baryo, waaga markuu halkaas ugu dhasho salaaday dukanayaan subaxa, Musdalifaa lagu tukanaa, waa ducaysanaya, waa iska ordaan dadka halkaa. Marka waa meel ducada lagu aqbalo, waa la ducaysanaa. Waagu markuu si fiican usoo cadaado, intaynan qoraxda soo bixin ayaa nebigu ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam, waa laga soo dhaqaaqaa. Marka xilligaa marka dadkii labaan u kala qaybina, qolo waa sii bixi kartaa ayaan dhahnay, qolada sii baxda waa sii tuuran kara. Waxaana wanaagsan inay tuurtaan salaada subax markay dhalato, salaada subax marka ay dhalato inay markaa yacnii ay tuurtaan ayaa u fiican. Dadka kale intaynan soo gaarin, dadka kale dhowcan qoraxda ku soo baxayso xilli dambeyba marka ay imaanayaan meeshaas. Marka meesha iyada marka qoladii kale subaxdii soo baxdayna waa soo dhaqaaqayaan. Baritaanka Musdalifa la baryaayo ama saacadaha uu joogayo qofka cudurdaarka leh, xukunkeedu waa maxay? Waa waajib, waajibaadka xajkay ka mid tahay. Haddii aadan samaynin macnaheeda oodan baryin, adoo bari karay oo lagaa rabay, waxaa waajib kugu noqonaya neef ariga inaad bixiso ama toban maalmood soomto haddaa awoodi weysa neef ariga. Waa waajib isaga, waajibka waxaan dhahay bedel uu leeyahay. Musdalifa marka bariideedu waa min waajibaati alxaji, ruknina ma aha, sunnana ma aha, waa u dhaxaysa, waa waajibaadka xajka. Ayib, marka maalinta tobnaadaan joognaa subaxdaa, marka maalinta yani tobnaad subaxeeda afar camalaad u qabtaa, afar waa ramyun uma naxrun uma xalqun uma tawaafun, waa tuurasho, gowracitaan, xeerasho iyo dawaaf, afartaasaa la qabtaa. Gowracitaanka iyada waa dadkii waa laga gowracayaa, waa dad bay wakiisheen. Shaqada marka adiga kuu taalo waxay tahay inaad buurta tuurto, buurta aad tuurayso marka waa jamratu lcaqaba, midda hore iyo midda labaadba waa ka tegaysaa, tan maka xaggeeda xigtaad maalinkaa tuuraysaa tobnaadka. Markaad tuurto kabacdi waa xiiranaysaa, ilaa xoolihii waa la qalay aan dhahnay, waa xiiranaysaa ama tintaa iska gaagaabinaysaa. Wax walba marka waa kuu xalaal marka laga reebo xaas. Inta kale taxallul alawal waxaa la yidhi xalaaloobidda hore, xalaaloobidda marka waa laba stage waaye. Stageka koowaad aad haysataa mar haddaad laba shaqo qabatay oo aad tuuratay tintana xiirtay, ilaa waqtiga waxa la qalaya ma xiiri, yacnii qalitaanka isaga shaqaba kuma laha xalaaloobidda, waa calaaqaa lama leh. Labada camal uun labadaan haddaad ka hesho waa bis, waa kugu filan tahay. Intaa kabacdi marka qofkii xoog leh ama soco karo hore usii dhaqaaqa, rasuulka sal alla slam sidaasuu yeelay. Kacbadaad imaanaysaa, kacbada ayaa la dawaafa, dawaafkaasi marka dawaafu lifaada waaye ama dawaafu rukni ama dawaafu ziyaara
طوافكاس مالنتاس طبناد مركب بلاب مايو وعاد سمينيسو وطواف حاجي والبلغة ربو طوافكاس مركب ركن لا بد ان وقفك سمي بدل ملح وقتي او بلاو ذوليه وقتي طبنا مالنتا طبنادك وبلاب ما لكن وقتي او رمادا ملح وصل با كجر وكي ربديبو قديه كرا كويتو لبيتو سدحو يتو مركي الله سوالا بتكدبو سمين كرا قفك ربو طواف الإفاضة وحوليه فرصة جهته وفي مركة وإيلة وقفك سعوة وكالتين لديسة اسكي ماذا مركة دمبة وهل كان قصوة اللابتو أيها آير مركة بحياة طوافك يصوى سمعين أشخاص مركة وقالة مركة طوافك أصيب أركانتي وجنة أركانتي هذا ما يغن كهينا ركني جيسة بحالة جهده وإلا حرمضو ركني بوها لابو حار ركني كلاها وقوف عرفه وصوى سمعين طواف كاني هي السعي كدم بيو أيونا و أركان الحج أفرت أصلاً لي وما الحج إحرام عرفة وقوف عرفة سدح وحاء يعني طواف الإفاضة سعي كدم بيو أفرت أصلاً وأركان بدل الملح حاج يقول إسقى لفتي سنو صنايع الغرة منك وهيل وضع وهيل قوق الريحة وأنه جركي سنو الله باشر وريجا الربا وكوريجا كعبدا لماذا اسمال صفيه مروان وكوري مالك اسمرك التبنات قفكي صح طواف قصمين هاي طواف محبوب باهين هاي ظهاره قفوا انه ظهار كامل اوقف وانه ويسقف دمرك هديه اي كجبته وعاددي متما هذا وسقايا طواف طوافك وديبه ورعاه وهي رسول الله صلى الله عليه وسلم عائشة وحكيري افعلي ما يفعل الحاج غير أن لا تطوفي بالبيت حاجي روح سماي وكلا سماي لكن كعبدها الضوافي ما الضوافي مركي أي حيدك عادة أي كتم إنساس وزي المجوير عايشة وفق مركو حو سماينا إنتاس هدي مركا طوافك حوان الرويس وباهين عورنا إلا أسترطو باهين ماشا اسمارك آد إلا يسجد جيروان لابا قلت بواكت عام ردو حضر كيسا قاركود مرضي حضنتي واكوه سيسا جيركي مركا وحافي إذن عورتي سقيب كميدا لأن عورة الرجل وحضنتي جيلب كنتو رحيسا دي مركا حضنتي أي مرضي أي كوه سيسا قفكا سيسا ضوافا أصلا العورة وأسترنين أدو صلاة تكتيوها إذن عورة وأسترنين بحكا جيرما رسول الله صلى الله عليه وسلم وحيري الضواف بالبيت صلاة كعبادا للضوافا وصلاة إلا أن الله أباح لكم الكلام وحوق الدوية إلهي هذا لكم يدين بالنية بس أنك هذا لا يضواف قد حديث خيرها قادل صلاة اللقمة هذا لكرا لكن ضوافك والقوة هذا لكرا انت كلا لكن صلاة وكحوق النقنة الضواف وكحوقية قالت كالوها وينك إيانا كدعا وحيطة يقاركوت حلقية بعقيه إني بالنية عكتا عقيه إني بالنية لكن إسكالسا عقيه قليا جركو ذا إني هوبيان عوراده لن إني أسترنتها لكن عن كوارك نادت بدن عوراده أد أقاونته إسكال ضوافة ضوافة سيدة أسوك لبقعة خطر العيات سواب بحصي وسود داشي وحيا ريس وحكا أقهر لابن أضوء تساهل يفضيت سيصمينا ضوافك مركا وحكا وباهي هاي كعمدين هاد بدح إسكماريسو واتساء ووريك تأذي مركا سيدة عمرادها هاد سميسان بادية ليسان سعي باكو حيغا مركا هوانت هدي اي ضوافت ضوافك اي رميسو مركا يصور رميسي كبعد عادة كتما سعي وقلي وهي سعي واسيغاكو محرنا ظهار الله مشردي ضوافك ما ظهار الله شردي لكن سعي وحبه هي وجو ضواف صحيح إنه كار هي مرك ضواف كذي صحيحة واه شيء سعي عن مرك ويسوق ما بعند يظهر وما بعند لكن هذه ضواف هذا وكثير تديقي ما له أقول ضواف بس أو نسق سجيس مرك ظاهر ما بطيء ك ضواف مرك يجلس إيه مالك هاس مرك تبنات كي نجوجناي ضواف كي يسعي يقف مرك وصاص مايو dibbo soo laabana hotelka waa iska imaan kara waa qubaysan kara dharku bedelan kara laakiin habeenki waxa laga rabaa inuu meelo hoydo habeenkaas iyadana marka mushaakil ka dhaco qaladaada ka dhacan qaladaad ka dhaco waxa kamida qofka inuu hurdo ku daaho 10 ka habeenimo ama 11 ka inuu inta ka baxo
baabuurta inay cariiri gasho xuduuddii mina uu geli waayo ilaa inuu galo 9 habeennimo, 3 o'clock oo kale ama 4 o'clock ama 2 o'clock inuu galo, adaa 2 iyo 1 iyo aada gasho mina habeenkaas wax kuu jira malaha oo ah yani baritaankii mina habeenka kuuma jiro, waayo saacadaha habeenka inta ugu badan waa in xagga lagaa helo. Saa darteed marka waa inaad midnight kaba xagga joogti, saqda dhexa waa inaad xagga joogti. Qofku marka hadduu cisha halkan ku tukado oo hore ka dhaqaaqo waqti fiican waa tegi karaa. Waxaan ka hadlaynana waa xuduudda teendadaada ma ah, gal un xuduudda mina haddaad gasho teendadaba yaadan gaarina waa joogtaa. Inta waxa la xisaabayo waa xuduuddaas mina in la baryo marka mina habeenkaas 11 soo gelayso iyo habeenka 12 soo gelayso, habeenka ku xigakaas labadaas habeen in mina la baryo xukunkeedu maxaa waaye? Waa waajib. Waajibaadka xajkan kusoo noqon waa waajib. Haddii aadan baryin oo labada habeenba uu mabiidka ku dhaafo baryitaanka, neef kaamila lagaa rabo. Haddii habeen aada hesho habeenka kalena saacada ay ku dhaafeen laakiin wax yar aada ka joogtayna xoogaa badar ah ama yacni bariis iyo waxbaad inaad bixisaa lagaa raba masaakiin aad siinaysa, waayo waxaa jaban mabiidkii baa wax ka jaban yihiin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama dadka xoolaha raaco iyo dadka yacni waagii hore waxaa jiri jiray zamzamkan sidaan ma ahaan jirin, waa la shubi jiray ceelka. Dadka marka ceelka shubaayo kale waa ka ruqsayay rasuulka inay mina baryaan oo ay shaqay ku jiraan iyo khidmo. Culimada markaas waxay uga qiyaastaan marka ciddii markaas shaqo daruuri oo muhim ama maal uu ka dayacmaayo ama shaqo hayo sida askarta iyo dadka uu shaqaynayo kale, iyaga waa laga dhaafaa marka baryitaanka mina waa laga ruqsayay. Waa laga ruqsayay marka maxaa laga fahmay inta kale inuu waajib ku yahay. Halkaasay culimada marka ka qaateen maalintii 10aad sidaasay ku dhammaatay iyo habeenkii. Maalintii 11aad baan soo galnay. Maalintii 11aad xaajigu yowmulqari waayo minuu iska joogaa, minuu yacni joogayaa maalmahaas. Marka mina la joogaayo duhurka marka la gaaro unbaa waxaa bilaabmaayo in 3 jamraba la tuurto, asuqraa, alwusdaa, alkubraa, tan hore oo mina soo xigto yar, midda dhexe iyo middii shalay aad tuurtay ee tuureysa, 7 ku tuureysa. Qofkii waalidkiis ka tuuraaya marka hore asagaa tuuraaya, kadib waalidka ka tuuraa. Waalidka marka iyo dadka culus waa laga tuuri karaa ramiga. Dhagax tuuristu xukunkiisu waa maxay? Waa waajib. Haddana marka Musdalifa oo la baryo, Mina oo la baryo, iyo maxaan haynaa waajibaadkii aan ka haynaa iyo dhagax tuurista, tii shalay iyo kuwan halbay, waa rami baa la isku yidhaahdaa. Ramigaas marka waa waajib. Qofka waxaa laga rabaa inuu tuuro yacni 12 dhagax 7 7 7. Waa la sharxi doonaa maalinka 11aad kulley teendada laysla joogaa, yacni teendada aada loogu sharxaa maalmahaas camalkooda. Markuu dhagaxa tuuro 3 dhammaysto, minuu kusoo laabana habeenka 12 soo gelaysa minuu baryaa. Markuu mina baryo habeenkaas maalinta 12aada la gaaray, 12aadka duhurkii wuxuu tuuraa dhagax. Haddana sidii shalay uu tuuray uu tuurayaa 12 dhagax 7 7 7 tuuraa. Markaas waa soo bixi kartaa xajkii, waa dhammaaday. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman taakhara falaa ithma calayhi liman ittaqaa. Qofka soo degdegaya 12-ka maalinta 12aad markuu dhagaxa tuurto, qoraxda waa inaysan u dhicin, waa inuu ka soo baxaa xuduudda mina, maka uu soo galaa, hoteelkaaga waa iska imaan kartaa. Xajkii waa dhammaaday. Markaas kii 13-ka sugaayeena duhurka ayaa laga rabaa sidoo kale, haddana inuu 7 7 7 uu tuuro maalinta 13-aad qofka daahay. ugu dambeyn marka xajkii marka uu dhammaado, muxuu ku dhammaanaa xajka? Dawaaful wadaac. Inta aadan bixin oo aadan maka ka safrin ama jiddo u safar ama diyaara ama madiina ah ama diyaaradaadii markaas yacni tigidkaagii waxaagiio booking garaysan markaas bax, waa inaadan xaajigu uunan maka ka bixin. Xaajiga aan maka deganayn ee bannaanka ka yimid ma bixi karo isagoon samaynin dawaaful wadaac. dawaaful wadaacna axkaamtiisa waa isu sheegi doonaa insha allahu tacaala. Sacyi male dawaaful wadaac, waa dawaaf qali ah iyo 2 rakoo.
بس وان انه قدم بي سعشه بحيطان انه قدم بي يالا ربا سيداس با مركو حيكم ماذا حج وحيالي مركو حول بان وقت قودان ان شاء الله تعالى انا فافاهدونا هذا اخره والله اعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه.